dood cilmiyeed ku saabsan tayada waxbarashada oo ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyay. dood cilmiyeedkan ayaa ku saabsanaa sidii dib loogu soo celin lahaa waxbarashadii lacag la'aanta ee uu hore u lahaa dalka iyo manhaj tayo leh iyo sidii loo ogaan lahaa tirada guud ee ardayda waxbarata iyo kuwa aanan haysan fursad waxbarasho kuwaas oo xaq u leh muwaadin walba oo kamid ah inuu helo fursad waxbarasho. waxaana soo qabanqaabiyey midowga ardayda qaranka Soomaaliyeed iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, aqoon-yahano, arday ka kala socota dhammaan jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. waxaana su'aalo toos ay weydiinayeen wasiirka gudoomiyaha jaamacadda ummadda Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa sheegay in xalka kaliya ay tahay sidii dib loogu soo celin lahaa in ay tahay in la bixiyo canshuurta dalka maantana ardayda Soomaaliyeed ay ku fikirayaan in dib loo helo waxbarashadii uu dalku lahaa. waxbarashadii loo sinay ee dadku sinaayeen marka in ardada Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyaan oo yiraahdaana maadaama laga yaabo dib waxaa jirta dad la yiraahdo privilege macnaha waaye dadka yacni ma waaye dabaqada sare ama dabaqada ku xigta dabaqada sare dabaqada ku xigta waa dabaqadaha ugu yar walow inta badan ay haystaan wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan oo ka jawaabay su'aalihii tooska ahaa ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay sii wadaan higsiga waxbarashada sanadka cusubne bilowgiisana ee wasaaradda waxbarashada wado qorshe dib loogu horgelinayo xarumo waxbarasho oo loogu talagalay in lagu horumariyo waxbarashada dalka. waxaan wada dadka adduunka ugu dhexeysa waayo waxbarashadeenii ayaa ku xirtay arkaysa istaagta macallimiintan mushaara ee adeeg intaasinin oo mushaara ku istaago waxbarashada aan istaago marka muhiim lama lahayn soo maaha taas waa waxaa arkaysa kabinka qabaad waaweyn oo naga joojiyo. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.